xulashada jimcaha iyaba dhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh xilli nasasho lagu jiro dadweynaha xiriirtee tooska noogu xidhanow xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan. Suugaanta xoogga leh, inta gabaya xeel dheer, heesaha xaddaafka, xog wareysiyada badan, madadaalo xarako leh, xusuus waayo horeetiyo, kuwa xaadirkee jira. Dhegta maqashay xubintan, hadday xalxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina xuseenow xakamaha u siidaa, ha xadreeyo farasquye. Adiguna raxmaay xaraf, xarakada ha uga tegin, bulshadeenna nagu xidhan. xubnaha barnaamijkeena xulashada rediyowga aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a maran shalayta subaxdii xagga midigta yaraddii sowr xuulal candumar kuma arag xulkeedu indha xuubla moodo xirib yeesha dheer oo xaadii dhaban ku leeyahay waxaa kaloo ka mid ah waa hay-adeenii bisayl iyo farakucun bisayl iyo farakucun aad iyo aad waxaa yana ka mid ah sababaha ugu badan ee innaga iyo iyagu ay isku dhacna waxa weeye waa markaynu innagoon bisinka qabsanin biyo bayla ay daadiyaan dadku ama dhagax weyn intuu meel ka qaado meel qashin oo kale uu ku tuuro waxaan ka maqlayn kaalintii suugaanta ah ee barnaamijka nabad dhegaystayaal waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga jimco wanaagsan baan idin leenahay meel walba iyo goob kasta oo aad kala socotaan barnaamijka xulashada rediyoga sidii caadada ahaydna waxaanu dhegaystayaal idiin haynaa xubnihii kala duwanaa ee barnaamijka xulashada rediyoga aanu idinku soo gudbin jirnay iyo kaalintii suugaanta oo ku lamaan xubinta ugu horreysa ee barnaamijkeena xulashada rediyoga cawaalow haddii aynu soo qabanno waxaan idinku haynaa qaybtii ugu dambeysay ee waraysigii maxamed cali diiriye oo loo yaqaano xeerdac waraysigiina waxa u dhacay sidan haddaba aynu ku soo noqon xaggii maansooyinkii maanse kale adinoo haysay oo iyadana la yidhaahdo xays xays maxay ku saabsantay walaal waxay ku saabsan jacayl bay ku saabsantay xays maansaxays waxay ku saabsantay jacayl ma jacayl ha ma mid adiga kugu dhacay jacaylkaasi aniga ayuu igu dhacay adiga laftaada haha way dabadna jacaylka waan la aamusnaa muddo dheer baan la aamusnaa haye dadkiina waan kala xishooday haye dhallinyaraduna waan kala xishooday haye dabadna inantii aad jeclaydna dabadna waan isa quriyeo inantiina waad kala xishooday inantiina waan kala xishooday marka gabay kuura ah oo aniga iga soo boda huguna oo aan isku garaabayo od ku cilbaxays aan dee xumada iskaga biinayo ayaan tiri maansadaa waxaa la yidhaa xays xays baa la yidhaha wuxuu ilaakiin laakiin maxaa kuu diiday inantayna aad la hadasho waxaan inanta ula hadli waayey od mowqafkaaga u dhiibato od jacaylkaaga u caddayso waxaan inanta ula hadli waayey walaa xagga dhaqanka ayaa naga xishooday inanta haye inantu waxay ahayd inan imaaraadka ku dhalatay oo xijaaban oo afka carabigana taqaano af soomaaliga ku yaryay dabadna habdhaqanka inaan ku kala tagno kulanka iyo islashanqaadka ayaan ka warwariyey markaasoo inantiina waan dhowlay dhaqankeedii waxeediiyo edabteedii wanaageedii markaa waan u haniyeeyeyba jacaylkii sababo ku dhacay un baan ka soo qaadaywaxaan ku bedelay salaan iyo adiguma dib isugu celiyey haha way maasad maxay tiri markaa cirka daay xalxalis iyo xay daamlihii howd xilliyada barwaaqada xuluulka in ku taaliya xaskulaan la jarin weli calaynka in dul xidhanto xaynxayn dabaylow hadba dhinac u xeelaan cusub xays ku baxayoon iliig xagata guudka oo xangaroofu yeeshiyo gows xaalufinayiyo xoolomarin beryahan oo xididadu yihiin rays xer habeelle kulanto xadiidkiiyo qur-aankiio ku hadlisa diintiyo dayax xere ku jiro oo xareed saadina iyo xeerlamooda roob sheekh axmedo waxa weeyaan marka roobku daa iyo dayaxu roobku saadiya dayax xere ku jiro oo xareed saadina iyo xeerlamooda roob sheeg maran shalayta subaxdii xagga midigta yaraddii sowr xuulal candumar kuma arag xulkeedu indha xuubla moodo xirib yeesha dheer oo xaadii dhaban ku leeyahay ilka kacad xidigaho xuukada la moodo ku xardhamay casaan yari midab xiga casaan iyo maariin xariiro xurmadii haweenkiiyo xishood lagu waabiyo xayadii haweenka leh aan isiri dhaxaaloo xiisadii u abuurtaan xaggeedii ku maqane toloyaa xogtaydiyo xaalka uga warrami kara baan aydhi markaa maansadaa halkaasay ku eegtay markaa waayahay aanu ku sii soconno maansooyinka maanso kalea jirtay oo iyadana wadaniyadda aan filayeen ay ahayd way jirtaa maxaa la yidhaha maansada magaceeda maansadan waa waxa weeyaan mid siyaasiya maaha maansadan waxaa la yidhaha cubadhowr
waxyaabahan kaga hadlay wax kamid wax bulshada ka dhaca oo macalaanigeena cidka sataanaya cuba dhowr baa la yiraa waxaan yidhi cuba dhowr halaga daayiyo hala baajayooyooda buuqiyaso waxankiisa bidhaama inoo muuqda beryahaas ha la eego adoo biyo qabo haysta ha ka dooran bayl karaya adigoo ban weyn haysta habeen booqya how leexan adoo bilile aan guurin barkhadliyada how yeedhan yaraan baad wax soo baratee yaan aqoonta kula boodin garashada ku baydhsiinin caqligaagu buhulyoomin afku ceebta kaa baranin waxaan abidkaa kugu beermin siir hoogu baahnaan baalbaalka hadalkaaga beeqaa ka dhigistiisa barta jecesha maraysteeda ujeeddada bayaankeeda weedhaada baydkeeda badadoon dhex qaadsiinin ama buuru korin fiiqan bartan dhow ka soo qaado baayacyaana kaa noqonin bilistiiyo ciyaalkeeda basbasiyo guculaynteeda yididiilkubarigooda bashbashayo khayrkooda baxnaanada dhowaanteeda ha ka yeelin baal goryo bayaca mushtarigaagu yaanu noqonin boob qaagun naarta yaanu kugu boorin jahanamo bartamaheedii sakaka waaya kugu biirtay ha ka cararin bixinteedii masaakiinta baashaadu bila yaanay kugu noqoni bas adduunku weeyaanay toosu haysa baashaada beledkeenna iyo maanta ajnabigan inoo baahday bilbilada dhowaanteena iyo baarix muubqeedu yaanu kugu ballaalnaanne hadhow bilan markay gaadho uga bood habsami geesta haddaad baasha tahay maanta beritana dhiga weeyi maasaasina halkaas ku dhamaata waayo markaa maasada lafteedu waxay wacyigelinaysaa bulshada ha bulshada ayay walaalo dhinac walba taabanaya dhinacyo badan bay ka taabanaysaa nimba wuxuu ku taabaa ama hees ka tiriya tixagabay ku sheega halka lagu talaale hoodeesu taale uurkiisu tabay dumartaan ka saansaday waa gabarto beero maxamuud toox weyn saddex qayd ka tulato tusbax luqunta geliso afta daraya mooski taakiyo banmogo dumartaan ka saansaday waa gabarto beero maxamuud toox weyn saddex qayd ka tulato unta geliso afta daraya mooski taakiyo banmogo sida boqora taaj xidhan hadalkeeda tiriso hadba ereyto kubiso sida timo aldaalay ugu tabay hurdada xalay anigaba towdheefa tusku iiga muuqa sida boqora taaj xidhan hadalkeeda tiriso hadba ereyto kubiso sida timo aldaalay ugu tabay hurdada xalay anigaba towdheefa tusku iiga muuqa halka lagu taftaafi ruca waxay ku taallaa xididada tin iyo cidi tabinaayo dhiigi nimba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu taftaafi ruca waxay ku taallaa xididada tin iyo cidi tabinaayo dhiigi yaxtaabaqaado toban iyo shan joogiyo xidiga tartamaye isku taxay dushiisa tahaniga hirayo dusma baraashadeediyo tarantarinta laafa
intaasi dhegaystayaal aynu kaga gudubna heestii burco iyo fanaankii nuur dalacay gordho waxay noo soo socdo xubintii xiisaha badnayd ee caalamka inaga qarsoon xubnaha kale ee barnaamijkeena xulashada radio-ga balcawaalow soo qabo waxaanu idiin soo gudbin doonaa xubintii kale iyaduna toddobaadkii hore aad soo dhegaysateen ee fanaaniintu halkan ay noogu jilayeen waa xubin ku saabsan tacabka iyo wax soo saarka waa kuwan fanaaniinta oo inoo soo gudbiya gaba walaasheenna maxay beertay acuudu billaah dee waan beeray allah oo waaweyna tarisata jamaaraysinta ilaalegta xabuubti baanu beerno kaabashkii baanu beerno baradhadii baanu beerno wax allaalo waxaanu beernay weliba sidaa walaashay sheegtay waa wada dow tuhunkii baan beeray masagadii waan beeray waa si wanaagsan kirmiicigii waan beeray nuuc walba annaynkii aan beeray aan kuu sheego aniguna sareenkii baan beeray oo heerdii baan beeray haddaba mid bay naga maqantahay naga maqan maad garanaysaan dee waa iidaankii waa runtii iidaankii bay naga maqan subagii iyo caanihii iyo cadkii bay naga maqan waxay isweydiintu tahay ma wadamadan jaarka etoobiya iyo jabuuti iyo yemanta iyo mameelahan aynu doonana mise magaalooyinkeenna waaweyn mise meel ka sokaysa aynu ka doonanaa igu soo qaadi waan garan loodii iyo arigii iyo geelii baa dhalay waa garta waa kuwan kambalkeenna waa run iyagaynu ka doonaynaa waanu isu faaiideynaa weyn baad keentay xoolo dhaqatadeenna ayaa caanihii iyo subagii iyo cadkiiba wada dul yaalla lacagtaynu meel kale geyn lahayd iyagaynu u geynaynaa aynu ka soo iibsanaynaa ilaan tan inoo baxdo maynu ku cunaynaahaddaba imikaanu israacaynaa aniyo wadaadku waxaanu doonanaynaa caana iyo subagba iyagaynu nooga doonaynaa idinkuna reerka sii hay aynu ka soo iibsanay iidaankii sax xoogaagaagu waad soo gudataanu malaynaya waa diyaar wey anna intaydii waan sitaa baga waynu ku dhaqaaqaynaa waynu tagaynaa waa canka wey waawa kuwa imikaanu lahayn qoladan walaalaheena xoolo dhaqatada aynu u tagno oo waxay hayaan subag iyo caano iyo cad iyo iidaan baad ka soo iibsataan maya waa sidaa dee xaggiina baan u soo soconay annaguna waana kan waa noo timaadeen adduunkiina waanu sidanaa ma marti baa haydeen marti ma lihin dee maxaa maaliyad baanu sidnaa maaliyad waan garanay soo idinku ma haysaan raashin waxaan ku yidhi maxamedow raashinkii dabadaa laga soo dejinaya ee dumaaga ahaa damcad baa laga waayo duri baa laga qaado dibba loo cuni maaye kii nanaa dihin oo isagaa dambarkii lehe naga iibiya doorkan waa si wanaagsan haa
أنا أقول لك أن كانوا قادم لي بوحها كل هذه ولا ليهين حوله هذي ودلين وعاني هي سو بقي سول سارين إسكت له قادم سلها ينو كين أنا أنا أقول لك هو ذي بستان بار سلها ينو وأبا إسكونه دايني سو يدرسن ها وش ما يدرسي ولا ركلمة يلام كل إما كان واحد هاي نبا يدين مين سين ناي أبا بره سيوحي ها تيا على برار ليسيو ليسيو أنا قلت أنا قلت دود عن هلا سيدا، ويسلدون الشيء له، ويسلدون الشيء له، ها، وان قرن، إنك إسكو فيلم بالله إنك ما تلقى، وإسكو دوغ با، ها، تين يتها يدا، ها، أيه إسكو دوغ هنا، ها، نمرية كوان، علم الجامعة سود دوا، أقدر تسود دوا، إذن مين، كلا يسود دوا، نمرية، كاره كاره، ولا إنك سو سعته، هيا، واتن مرتين وين بس سو سعته، بلدة سود دوايا. سؤال هو هذا مرتيه. والسلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وارب الخير شيقة. ده خير من إن معي سنة. مية أنا قرنا إسحاق. وسيف عن سيف عن ما دلت قرنا وين إنه. طلع هنا ما من ننسى وما. ما يسمع قرنا وين. ننسى كيسار. هذا ما أنت نوع نزيني. وات. كوا ما هلا ما سطح ما أنت نزيني. هاي. وهاي ديني بسيل يفرق عن. بسيل يفرق عن. أدي أدي. ما لو هلا قلنا يشريول. ما في أنت. هاي. مرك ما أنت وحن يذي وضنا مشروع كيه ركدوين. وياي. وحي عن ذي وضنا يو وحي عن شيء جننا. ها. وح ذي فصل دانا قدومية هيا جا. كوفي هذا لي. وشامع دير. شامع وسودة. شامع دير وسودة. أنا قلت داهين أنا قلت داهين. إن أنت هور تيدين شكتي. نعم. عليه وحنا وحين أدرن. ما وارد قرني نبى. أنا طبعا فرح سنة هاي سومالي لان وادت وناكسن. نعم. وحدت وحمقلوي. وار. دد قفرن وي. ويا. دد أو أنا عادي أدور هاللي وقلنا هاي وأنا مركبنا نما نما كفرح سنة هاي وي. مركز تبى وار. تايمز بان هالكارن إميت. wax alaaliye wax ma garanaysaa mar walba waa idin soo xiisanay naam marka maanta waxaan idin sidnaa congratulation wanaagsan oo aad ku farxi doontaan waata waxa weeyaan seedkiini seed adag buuxa seedka yagi ha seedkiini hore adag ka yagi seedkiini haye mid aan ay xunaynin oo wax kale xunaynin oo adag oo dulkiina ku fiican oo ay oo aan doonayno in markii ba baxaya ها يا ندي سيدنا واسيو اناكس وحن كلو ايدي سيدنا جنتك الفود جنت الفود جنتك الفود واه من هاي وح راشين لغا سو شقي مركي بيدين بسلانيا او لغا سو شقي اسكا ديارا او اسكا ادو وا ليدي وا ان انت ايدي شيغ دونتا واسي انو لا لابنا وحا يغي مركا ديتا سان ايدي لين هاي واي ان انا غنا ده وحن دونينا ان صار نو فرحدان مركي بقادتان انت لو شيغ دونتا سوما هاي لو شيغ انت وريانه افرت كلمه ده انجليزي قد راشين كو قاتان اول وا تقانين حيد ما صحي كسعه هرو صعون هذا وانا مد بن دي شيغي دغاي سودا الا اله وا فهم كاسي هدي فدير هي فود يعود اسكو فوقسن ربطان هدي فافي هاول لو فقتيرتي درار بيديت كو ايدي فحليه تعبا كفوقاتان كفوقاتان وراعدين يا فوركا روح بطو كو فرحايو قادتي اوغو فيعان او فركرسكيله فرقور سكيلة عشان فيتك بس لا توفاك هي سدير يهيو فوق صافتي مرأية فندع الخيل كهيو فرح لك هنا وديار وديار يلا يلا فعلوا صقلة تاسو فدو ذي يا جماعة ما حد يدق ده ما دا ما يسطر ميت كلام يدي خطر يا ولد سود ده يدنا وحن يدي خطر يا هاي دي نبسي ليه فرقون وح يدي سو وده جرجر بين عادني ما كهرك ونفسن أوه هذا أنا رح أنت بس لا تيو واحد رح أنتام باب لذيذ يا ريبة لكن إمك وح يدي سو سعدة تما كشرد وفولد قد فولد عدي كجريد عدي سيحن سيحن توسين توسين هذه لا دورنا جريها نحن سامريها اللي يدي كقولين يا والله يدي فولد قيا يا دام وري وح عليه وح الله قوانا سان ما شرتو ما الحين عدى عشان يتمنع شوكم مدوبانية ما حاس كده بس السلام عليكم عليكم السلام أن إنك صار غير بقالك أنا بعمرهاي واقرب يقولون حو دكتي خص بيجي حوله إنه بلا ليدي حول ليدي بوان سكشرنا يا صعو أنا قوي نفسي إذا ترى يدي كيدي مد ها هو أنا قوي أن تاني ماري وانو فهم مسلم بابنا وانا عرتي ماري بابا هيدا صعوب هاي وانا دورينا برحاد وحير وحي عدوش تكتوان فهمنا نقولون رجيسين ووحيرو معام بهاي نو يدفق دعيان ير وانو اقلي انا وحاول لها كوب بالبلاوة اضم ينو فقد عباد كتر هاي نوض هاي ان فيلم كان عالم كوكاري يراشيك وفيدين هايو iyo sirka u farqayo sidee buu fahantay waxaan u fahanay waxaan ogaayay
annagoon dhul kaba faran on beer baqodanin wax kale ino ogaay annagoon biya xiranin wax kale ino ogaay annagoon duuban oo garba duuban ayay ino ogaay saasaan u fahanay dee war anaga fahanay baa dad waxay ogaayeen in inagoo aradan oo faran maran inagoo tabo waxba haysan dee haye aad war hadda lagu gooyeen baan u malayn bal waanu fahanay annaga fahanaanu diin faafahin bal hadda in yar maqal kana nagu taageera saaxiibkeena dhigay wuxuu leh xeeladaha dagaal ee jiray degamsanaanteena degamsanaanteen sidoo nacab ku noo dagay hadaan idin dareensiyo dareensiyo taxar ku gumaystuhu la dhacay dal iyo ciideena laga waa dalkeenii dhamaashay dabiiciya nag dareemad iyo doogo quraan haata soo degin hab habkii dugsiga lagu cunay mid ku daataanba isagoon daryeel aadmi helin cidina daageynin duudiyo daleedaha banaan dib uga fiilayay tamaandhadii kolku roob ku doodaaradaha buuxday siidkeenii duugiyay lahaa dhaxal dambaynaya siidkeeni duugiyalaha dhaxal dambaynaya waxa doorshay ee doolku yimid qaar la soo diray oo deris ku kala doonaynin daaska lagu iibso tarantina laga soo diliyo firi dambo faafa shinideeni ay xuduulayay diirimay cunine nin dan laana yiri daad iyo noo durbaantumaye dabu sidan sidii digada oo degamsanoon muuqan ayuun baynu dalag nari sidii dabaynu gaareed duulankan duudsiga dhaliya dalaasi guulmoodu waa nooc dagaalada ka mid a dunida aafeeya manala haddii lagu hoobtayo diirad low qori manalaha dubaabada dhul iyo miig dushaa mara fikir weeye qalindaadasho buu ku daabacan aad bay u mahadsan yihiin fanaaniintu guud ahaanba wacyigelinta ay noo soo jeediyeen ee xagga tacabka iyo wax soo saarkana waxaan filayaa in aynu dhammaanteen ku dadaali doonno sidii aynu wax ula soo bixi lahayn isla markaasina aynu uga faa'iidaysan lahayn xilliyada roobka ee markaasi ilaahay raxmaadka inoo shubo xubinta kale iyo barnaamijka xulashada redioga goorahanba waxaa wada sugaysaen xubintii caalamka inaga qarsoon waxaa inoo soo jeedin doonaa isla markaasina halkan inooga soo gudbin doonaa sheekh maxamed ismaaciil makhluuqan la yidhaha jinku abuurkii hore wa khalaqal janna min maarijin min naar sifadaas markii hore laga abuuray laakiin tafiirta dambe iyagu naar ma ahan oo dab ma ahan waa makhluuq jismaaniya oo laakiin inagu aynaan arkayn innahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xayu laa tarawnahum waxay isweydiiyaan imise qaybood buu u kala baxaa jinku imise nooc ayuu jinku u qaybsamaa xadiid saxiixa ayaa nebigeennu kaga jawaabay calayhi salaatu wasalaam abu saclaba ayaa xadiidkaa warinaya wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam jinku waa saddex sinfi qaybi way duushaa oo hawaa'i baa la yidhaa qaybina waa raaxila naasila waa reer guura waa reer guura waanay degaan waanay guuraan qaybta saddexaadna waa waa xayaad iyo kilaab iyo xayawaan bay iyaguna qaabka xayawaanka oo kale leeyihiin oo bisadaha oo kale way yacni noqdaan maxaa waxaan kiraa waa caalam adigu xayawaanaad ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo kii saxaabida xadiidkii saxiixa ahayd uu kula dardaarmaya magaalada madiina makhluuq baa idinkula nool oo maxaan ku idhahdaa caalamkaasoo muslimiina waxaanay qaabka abeesooyinka iyo waxay leeyihiin masaska haddii aad aragtaan magaalada madiina aad ku aragtaan iska abhiya hadduu saddex jeer idinkaga tegi waayo marka waa saa'ila iska celiya hadduu muslim yahayse wuu idinka tegaya waa xadiis saxiixa bay ahayd waxaa la isweydiiyaa makhluuqan maxaanku idhaahdaa reer guuraaga ah ama kan hawaayiga ah ma yacni ama kan kaleba ma samayn karaa qaabka bini aadmiga oo kale ma iska dhigi karaa tashakul baa la yidhaa tashkiil ma samayn karaa haa axaadiis iyo aayaad badan baa caddaynaya oo ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu ka warramaya dagaalkii beder waa kii isku soo shabahay suraaqa binu maalik waid zayana lahum ashayaanu acmaalahum wa qaala laa haaliba lakum alyowma min annaas wa innii jaarun lakum wuxuu isu soo ekaysiiyey caaqilkii la odhan jiray suraaqa binu maalik
waxa kala dhacday markii nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam daara nadwa loogu shirqoolayay waa kii isu soo ekaysiiyay shaykhun min najd waid yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wayamkuruna yamkurullahu wallahu khayrul makirin marka uu isu ekaysiin jiray wuu karaa bina aadmu wuu iska dhigi karaa awoodaana ilaahay wuu siiyay inuu tashkiil qaadan karo waxa isweydiin leh meelaha uu u badan yahay uu dego imana yaani manasisha u ah waa meelaha waxaan su'aasha la isu weydiinaya si aynaan inaga iyo makhluuqaadkaas isugu dhicin inaad ogaato meelaha uu madaanada uu dego nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam ruuxu inuu ku kaajo meel goda ho maxaan ku raa banaanada ka qodan markay culimadu isweydiyeen waxayna laba midun baa ka dhalanaya in makhluuq caadiiba ku jira ama maxay ku jiraan quraan jooyin ama naflay oo aad dhibto iyo inuu ku jiro caalam aljinba ay degaan u tahay oo dabadeedna ay isku dhacdaan marka meelaha godadka ah ee meelaha ka qodan inaanad biyo bayla ku shubin inaanad yacni kaadidaadii la doonanin waa muhiim bay kuu tahay haddii masku jiro adigoo kaajay uu kugu soo boodo nijaasowday naxday balaaya kaa raacday haddii jin ku jirana dawab isdilaysaan marka sababaha ugu badan ee innaga iyo iyagu ay isugu dhacna waxa weeye waa markaynu inagoon bisinka qabsanin biyo bayla ay daadiyaan dadku ama dhagax weyn intu meel ka qaado meel qashin oo kale uu ku tuuro ama ruuxu uu meel qashina iska soo maro isagoon bisinka qabsanin ama suuliyaashoo kale marka la gelayo aanu bisinka qabsan bismillah allahuma inii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'ithi iyo wixii la mid ah marka meelaha xashiishka lagu tuuro meelaha musqulaha ah iyo meelaha banaanada cidlada ah maxaanku idhahda meesha gebiyada hoostooda way harsadaan geedahana way harsadaan laakiin booskay ka fadhiistaan waxa weeyaan harka iyo qaybna harkay fadhiistaan jidhkooda qaybna waxay geliyaan harka harka qaybna banaankay fadhiistaan marka nebigu way naga maanacay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi meesha harka ah ama cadceedda u wada bax ama harka soo wada gala waa xadiis saxiixa laakiin amaakinta jinka ha fadhiisanina oo maxay tahay amaakinta jinku waa halka kala badha ee cadceedda iyo harka qaybna jidhkiisa harku geliyaa qaybna banaanka ayuu dhigaa waana amaakinta iyo meelaha ay u hooyadaan ama ay fadhiistaan markay haasaawayaan marka labada dhinac midun inaad wada gasho ayaa shareecadu ay ina faraysaa waxa kaloo la inoo sheegay haddii rabbiga xukumkiisa leeyahay qofka muslimkii marka uu dharka dhiganayo ama uu iska bedelayo dharka caalamka waxaa jira guryaha wax la yidhaahdo cumaar albeyt qolo guryaha iska degto oo saanqaafyada waxaa iskaga noolaata qaarkood waxaa suurtagal ah haddii aanad bisinka qabsanin in cawradaada ay arkaan markay cawradaada ay arkaanna inay cawradaadaas ishooda ku tacalluqdo oo sidaa marka ay kugu asiibaan markasta oo aad maryo furanayso inaad bisinka qabsato marka aad suuliga gelaysana inaad bisinka qabsato oo noloshaada aad mar walba ilaahay ku xidho sida markaad cuntada cunaysaba aad bisinka u qabsanayso markaad wax cabayso bisinka aad ugu cabayso waxa kaluu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam caalamkan saqalaynku ama jinku inuu bidixda isticmaalo sida daayeerku u guranyay daayeer midig yani wax ku tuura may aragteen ma jiro bidixdu isticmaala jinkuna bidixdu isticmaala hadduu wax cabayo bidixdu isticmaala hadduu yani cunayana bidixda isticmaala sidaa darteed ayaa qofka muslimka waxaa laga maanacay inuu bidixda isticmaalo wuxuuna u qaybiyey rasuulku midigta iyo bidixda hawlo u qaybiyey wuxuu yihi waxa laaliya wixii karaamo leh midigta iskale waxa laaliya wixii qaaduuraat ana bidixda iskale bidixdaad iskaga siiminaysaa bidixdaad ku istishaysanaysaa wixii xashiisha bidixdaad ku tuuraysaa bidixda ku isticmaali maysa wax khayr leh waxa laaliya wixii noloshaada ku tacaluqay laakiin la leexinayo baa bidixda lagu isticmaala marka baaraka allahu fiina wa fiikum mawduucan waa mawduuc aad macluumaad badan ay ku duugan yihiin marka insha allah jimcaheena dambe asalaamu calaykum waraxmatullah xantiyo beentiyo xaasid ka daayo xumaantana dhaafo dadyow xishooda xisbiga eebba xaqiiqdii ahe xeera islaamka يا ربي يا سمر ولا تعاسر يا ربي يا رزاق يا الله يا ربي سالي على محمد يا ربي سالي عليه وسلم تطبعت كدنبه يا دغيستيال هلكاسي انو كسيان بقادي دونا حبنتي عالمك نغا قرسون
balse waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka xulashada radio-ga iyo heestii u dambeysay. Cawaale waa dhankaaga. Raxmaay, waxaanu toddobaadkan ku soo gabagabayn doonaa heesta uu halku dhegeedu yahay Abshir iyo codka Rabbi Naxariistii Janaha ka waraabiye Maxamed Yuusuf Cabdi oo ay ku weheliso Aamina Sahra. Thank you.
Thank you.